guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ayaa hakiyey ku dhawaaqista natiijada kursiga uu ku guuleystay isniintii. ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar sida lagu sheegay war rasmi oo ka soo baxay guddiga. Guddiga ayaa sheegay in Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo kursigan hore u fadhiyey 10 sano ugu dambeysay uu dacwad ka dhanaa kursigan usoo gudbiyey guddigooda, isaga oo sheegay in kursiga laga boobay beesha uu ka soo jeedo. Guddiga xalinta ayaa furay guddiga hirgelinta doorashada in la hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee kursigan laga bilaabo 2 November, intaa guddigu xalinta khilaafaadka uu go-aan ka gaarayo dacwada laga soo gudbiyey. Qoraalka ayaa lagu yiri guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee 2022-2023, isaga oo fulinaya habraaca lagu heshiiyey ee soo baxay 1 October 2023, waxa uu ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashada heer federaal in dacwada laga keenay kursiga nambarkiisu yahay hoob 239. Soo dacwoodo musharax Xuseen Carab Ciise. Haddaba guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee 2022-2023, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa shaqe ee loo igmaday, wuxuu farayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in la hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee kursiga lambarkiisu yahay hoob 239 laga bilaabo 2 October 2020, inta uu go-aan ka gaarayo dacwada laga soo gudbiyey kursigaas. Guddiga xalinta khilaafaadka wuxuu baaritaanka cadeymaha dhageysiga dhinacyada ay khusisto dacwadu iyo go-aanka gaarista dacwada ku dhammaystiri doonaan muddo 7 maalmood gudahooda oo ka bilaabanaysa 2 October 2020, waxayna go-aanka u gudbin doonaan soo dacwoodaha iyo dhinacyada ay khusisto muddo 24 saac gudahooda oo ka bilaabanaysa marka go-aanka la gaaro. Ugu dambeyn, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka wuxuu farayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo guddiga maamulka doorashooyinka ee Soomaaliland in ay si dhow ula shaqeeyaan xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee dacwadan gacanta ku haya, islamarkaana dhowraan waqtiyada dhageysiga dacwada ee lagu qeexay habraacyadii ka soo baxay golaha wadatashiga qaran. Haajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adigoo raaciya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan $162 caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xirmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.